oo weliba hadda si fiican lagu carbiyey oo tababarkiina iyo macalimiintiina halkan aan uga jeedno runtii aan u aragno inaad hadda diyaar u tihiin inaad howlgallo ka qayb gashaan. idinkana waxaan idin rajaynayaa insha allah haduu ilaah yidhaahdo inaad noqotaan kuwii dalkan ka horeyn lahaa qolooyinkan nabadiidka ah oo hororka ah oo shacabkeenna xalaalaystay inay dhiiggooda qubaan.